madaxda ugu sareysa qaranka ayaa ka qayb galay xiritaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaciyay in dalka uu aaday doorasho xilli ay walaac mudukararsi ah ay muujinayeen siyaasiyiinta xildoonka ah. Onkod Aadan ayaa dhammaystiraya. munaasabada lagu soo xiriyay ka fadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya samarkaana ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada laba gole ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadkii kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka, isagoona xusay guddoomiyaha baarlamaanka in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen kala fadhigan hindi sharciyada dalka muhiim u ah. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo munaasabada kaga qayb galay si uu u soo xiro kala fadhiga baarlamaanka ayaa goobtaasi ku saxeexay sharciga doorashooyinka dalka Soomaaliya, waxaana uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in waqtigan wixii ka dambeeya dalka doorasho ka bilaabatay. aan u sheegi karno shacabka xisbiga matalan dowladda oo laga yaabo xildhibaano badan inay qaybta yihiin inaan raacno xildhibaanadani hawshaas soo qabteen. haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho, dib u soo doorta. laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo kulahayn oo qof walba iskiis uu raadsanayo xilkiis. laakiin aad sheeganaysaan axsaab gaal aad ka sheeganaysaan, laakiin dadku waa idinkugu codeynayaan shaksi ahaan wixii aad tartay, dadka aad tartay ama deegaankaas aad tartay. qofkii diida marka sharcigaas waa qof aan rabin awoodda dadka in lagu celiyo, maxaa yeelay mid annagu aan wadanna maaha. waa mid golaha shacabka labada aqal oo shacabka Soomaaliyeed 15 milyan ama 20 milyan matalaya ay iyagu keeneen, intay guddi u saarteen, shirar badan galeen, xitaa xamar ay ku filnaan weyday ee dowlada waddamo kale aadeen si ay ugu dhuntaan oo ay usoo saartaan waxa ay u arkaan inay dan u tahay dalka. waxaan la filayaa marka bacdamaa kii annagu aan wadanay uusan ahayn inaan lobi ka geli doonno oo dad badan ay u fasiri doonaan inaan isku cabireenno dharkaas. laakiin waa u daynay sharcigaasi waa kanaa horteedu yaalla. horti inaan ku saxeexaya caawa waxaan codsanayaa gudoomiye, labada gudoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan, caawa laga bilaabo dalku doorashu aaday ha la ogaado. muddooyinkii dambe ayaa qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda waxay walaaca ka muujinayeen in dowladda madaxweyne Farmaajo ay muddo kororsi samaysato, waxaana hadalka madaxweynuhu ku dhawaaqay uu meesha ka saarayaa shakigaasi. siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa ka hadlay sababta aan wax guul ah looga gaaraynin wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Nuruddiin Xasan Ibraahim Shardi ayaa faahfaahinaya. aykiis xildhibaan Cabdulle Faarax Xirsi xildhibaan Cawuule oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaankii 8-aad ee dalka Soomaaliya oo maanta ka qayb galaya barnaamijka dooda Jimcaha Shabeelle ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ugu waaweyn oo loogu mirilayahay wadahadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Soomaaliland, isagoo sheegay in waxba aysan ku jabnayn in dowladda Itoobiya garwadan ay ka noqoto wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Soomaaliland. isagoo sii hadlayay xildhibaan Cagoole ayaa waxa uu soo dhaweeyey tallaabadii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku kulansiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Axmed, kuwaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya islamarkaana ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo qayb ay ka tahay sidii loo dardargelin lahaa wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Soomaaliland. annagu waxaan ku jirnay guddiyaha la magacaabay, guddiyadu waxay noqdeen taabasho dhowr ama runta isu sheegi karin ama in dibaan dantali madax banaani rag aan ku shaqayn karin oo sidaas seeg hadda laga dhawaajiyey dowladda dibandi bolka ah. haddaba marka haddii raggii la magacaabayo sidii la sheegay ama loo tilmaamaa raggii dowladdii amar ka qaadanay ay yihiin oon wax rarooyi karin, madax banaani maamul la-aan haystan waa wixii meesha la dhigayo. waxa waay shuuxulis muddada iyo maanta inta u dhaxaysa waa wax dheer weeye. kow, midda labaad, aniga waxaan soo dhowaynayaa hadda qolalka gobolkayga kamid yihiin wax badanna wax badanna oo ah saddexda dowladood iyo ciddii raaci doontaba inay isgarabsadaan siyaasiyan. maanta la dhihi karo Itoobiya way u qabataa oo Abiy Axmed ah waa la heli karayaayo madaxda maamulada markay xanaaqa Itoobiya ku ururi jireen
من ولي وانا مدح وقراء الجرماش والرواء ايوه يتجد ايمان تبدل كم مغضة يا سيدي ووح لتعبكه dina akre injineer nur sheeqo kamida qoyaanada Soomaaliyeed ayaa ka soo horjeestay tilabada dawladda Itoobiya ay ku dhaadhaadinayso dawladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulka Soomaaliland isagoona sheegay in aan laga wareejiyo dawladda Itoobiya wadahadalkaas isla markaana loo wareejiyo dawladda Turkiga isagoona carab ku dhufsaday in dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ay xasaasiyad xoogan ay ka qabaan dawladda Itoobiya isla markaana aysan macquul ahayn in dawladda Itoobiya garwadan ay ka noqoto wadahadalka dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Soomaaliland waxaana sidoo kale sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan isla markaana ugu waaweyn oo wadahadalka lagu mid dhalayay ay tahay in dawladihii dalka soo maray sida dawladdii ku meelgaarka ahayd oo hoggaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ay guddi magacaawday sidoo kale dawladdii xadhig Sheikh Maxamuud guddi kale loo magacaabay iyadoo hadda guddi cusub dawladda farmaajo uu magacaawday guddiyadaas oo saddexda gaaray uu sheegay in waxyaabaha ugu weyn oo caqabad ku ah wadahadalka dawladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Soomaaliland ay taa ay tahay isagoo sheegay in loo baahan yahay guddi arintan kamar dhaliya isla markaana xusul duub xoogan u gala sidii dal looga heli lahaa wada hadalka u dhaxeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Soomaaliland xaqiiqdii guddiga mar walba la magacaabo waxaan dareemaynaa annaga guddi xanaf leh in mar walba la magacaabo ee dawladda ay magacaabo waxa loo baahan yahay guddiga la magacaabo ee laftirkiisa waa inuu guddi farsamaya qaad innovation ahaada oo guddi professional ah oo ka kooban bulshada rayidka sida aqoonyahanada culimada diinta dad badan oo siyaasiyiin oo ahaan jira jiro rubacda oo arrimahaas oo kale communication kaas oo kale aad u yaqaano sidii dadka lagu soo dhaweeyo laakiin ma si lab la kaca in la magacaabo la yiraahdo Cabdiraxmaan Guluuda magacaawayna iyo Hebel Baan magacaawayna iyo waxyaalahaas iyo xilba qalxo xilbaan waayo dowladdu ku jira anigu ma baqabo guddi la magacaabo inay guddi dowladda mandate dowladda iyo cabinet-ka dowladda ay ku dhex jiraan mise xilbaan ha ahaado mise wasiir ha ahaado mise xilha ka haya dowladda in guddiga lagu daro absolut maba rabo sababtoo aan u rabin dad dhexdhexaado neutral la hela oo dadka isku keeni karo wax fahamsiin kara Soomaaliland shacabka iyo shacabka iyo dowladdii iyo dowladda Soomaaliland inta markaan ka gudbo aan u soo laabto su-aashii ahayd dhexdhexaadinta wadamo shisheeye xaqiiqdii anigu ma jeclayn in Itoobiya iyo wadamada dariska ay arrintaasi galaangal ku lahaadaan ma jeclayn oo sababtu waxa waa siyaasiyan Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ka dhexeeya sidoo hadda uu sheegay walaalkii waa intaasoo sano oo marxaladoodana soo dhexmaray marraba haddana ku laabto dib aan u raaca marraba laakiin codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayga Nuruddin Xasan Ibraahim Shardi gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu amray inay la xisaabtamaan dadka xoolahooda ku soo dhex daynaya magaalada sida ay warkaani ku anbaqaadayso Faadumo Cabdiqaadir Xasan kadib kulan la isugu xog wareysanaya arrimaha maanka dalka iyo sidoo kale waxyaabihii iska bedelay dhanka horumarka caasimada Muqdisho waxaa lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyaduna ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir agaasimiyaal iyo ku xigeenada gudoomiyaha gobolka kulanka ayaa ahaa mid waxyaabo badan lagu falanqeynayay isla markaana saacado badan qaatay saxaafaduna ay dib u joog ka ahayd Saalax waha fiyanka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta la hadlay markii kulanka soo dhamaaday isagoona xusay qodobada ugu muhiimsan ee shirka looga hadlay inay hayeen arrimaha canshuuraha oo xusay duqa caasimada Koloore in canshuuraha ay yihiin muhiim taasoo ku micnaya haddii shacabku ay canshuurta bixiyaan in dib u dhis lagu sameynayo horumarka dalka iyo sidoo kale dibna lagu soo celinayo bilicda magaalada caasimada ee Muqdisho ee dardargelinta ee ololaha wacyigelinta ee canshuuraha si markaasi loo raaco nidaamka maamulka gobolka Banaadir uu hirgeliyay ee ah nidaamka casriyeysan ee laga rabo in lagu kordhiyo dakhliga dawladda hoose ee Xamar isla markaana wax loogu qabto dib u dhiska iyo kaabayaasha shacabka u baahan yihiin in wax loogu qabto ee caasimada magaalada Muqdisho afayanka sii hadlaya ayaa dhanka kale tilmaamay in inta shirka lagu gudu jiray la isku soo hadal qaaday dhanka fulinta waamirta duqa kuna aadanay sidii magaalada looga sifeyn lahaa xoolaha la isugu soo fasaxay iyadoona dhammaan xarunta dhawaana xarunta baadqabadka xoolaha uu duqa caasimada xariga ka jaray lagu xareeyay hadda ku dhawaad 200 oo xoolo kuwaas oo dhex wareegay magaalada gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana gudoomiyaasha dhammaan 17 degmada gobolka Banaadir faray in degmadoodu ay ka shaqeeyaan
bilicda magaalada caasimadda Muqdisho isla markaana gudoomiyasha waxaa lagu amray in xilalka ay degmooyinka ku hayaan aan lagu arkin wax xoolaha iyadoona duqa caasimadda Muqdisho sheego gudoomiyihii degmadiisa lagu arko xoolo dhex wareegaya in la ganaaxi doono lacag dhan $2,000. Sidoo kale shirka maanta waxaa loogu hadlay iyadana dardargelinta howlihii socotay ee ku salaysnayd arrimaha baadiqabadka ee xoolihii magaalada loogu safeynayay iyadoona xarunta baadiqabadka la geeyay xoolo kor u dhaafaya ilaa iyo 200 kuwaasoo ganaaxyo ay ku dhaceen isla markaana hadda ay weli ay sii socdaan qorshihii magaaladan loogu safeyn lahaa ee xoolaha si bilicda magaalada iyo nadaafadaba ee loo soo celiyo isla markaana magaaladan ay la mid noqon lahayd caasimadaha magaalada kale ee dunida. Sidoo kale shirkan waxaa lagu kala qaatay awaamir iyo howlo fulin ee loogu baahan yahay ee gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay ka fuliyaan xarumahooda iyo weliba goobaha danta guud si magaaladani xarumaheeda danta guud haddii ahaan lahayd goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashadaba loogu soo celin lahaa howlihii shacabka u baahnaayeen ee shacabka loogu adeegi lahaa. عمر محمود محمد فليش دوق عاصمة مقدشة نقدوميها قبل كبنادر وحاو شاقي إن حولها لسيدو سولح فسحة مقالة دا أيهين كوع عقبض وين كواه دبو سوعلين تا بلعذ مقالة دا عاصمة دا مقدشة عدا إسكالي حولوين كي مقالة دا سيدو سولح فسحة دي قبساننا وحاو شاقي قدوميها إن لقلو ريقي دونو عالم كايا مانتا لغو حسيا مالين تا ففكهويو سيدو وركاني كودما استريو إسماعيل أحمد محمد تركي sida ay sheegayaan waya joogi hore ee sababtu ahaa qorista iyo aqrinta farta Soomaaliga afka Soomaaligu waxa uu ka mid yahay luqadaha looga hadla qaarada Afrika gaar ahaan geeska Afrika waana luqadda kaliya ee kulmisa dad aad u fara badan oo ku kala baahsan dul aad u ballaran oo dhaca gacanka tujara ilaa iyo wabiga taana ee wuqooyi bari dalka Kenya maanta oo kale waxa caalamka lagu xusaa maalinta afka hooyo waxaana bishii November sanadka markuu ahaa 1900 shir ay qabatay hay'adda UNESCO ee qaramada midoobay la isku raacay in wixii ka dambeeyay 2000 sanad kasta la qabto xuska maalinta afafka hooyo inkastoo farta Soomaaliga la qoray sanadka markuu ahaa 1903-kii haddana waxaa jirtay xurriyadda ka hor in dad badan oo aqoon u lahaa luqadaha Faransiiska, Ingiriiska, Carabiga iyo Talyaaniga isla markaasina gacan ka geystay hindisihii lagu qoray afka hooyo 1 July sanadka markuu ahaa 1906-kii dowladdii rayidka ee uu hoggaaminayay Allaha uu naxariistay Aadan Cabdulla Cusmaan waxaa la aasaasay macad iyo qoraayaal Soomaaliyeed oo ka soo baraandaga habka loo heli karo qoraalka farta Soomaaliyeed oo qoran hase yeeshee isku daygaasi waxa uu noqday mid fashilma kadib markii la isku qabtay nidaamka xuruufta ee farta Laatiinka iyo Carabiga sanadka markuu ahaa 1907-kii waxaa dowladdii kacaanka ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay 1906-kii ay ku guuleysteen magacaabida guddi kasoo tala bixiya habka loo qorayo afka hooyo guddigaasina waxa uu sidoo kale ku fashilmay in arrintaasi la isku raaco bishii October 2020-kii sanadka markuu ahaa 1907-kii dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday go'aan ah in farta Laatiinka loo isticmaalo qoraalka farta Soomaaliga iyadoo isbeddel yar lagu sameynayo nidaamka erayada gaar ahaan xarfaha shaqalada iyo shibanayaasha haddaba maxaa iska bedelay qorista iyo aqrinta farta Soomaaliga waxaa ka jawaabaya Abwaan Cabdikariin Faarax Qaari Jiir oo ah Abwaan Soomaaliyeed oo heesa badan oo caan ah soo sameeyay sida heesta baladweyn oo uu ku luqeeyo fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar maanta waxay ummadda Soomaaliyeed u ahayd maalin taariikhde maanta waxay maraysaa intii afki Soomaaliyeed intuu baaba'ay oo dhulka ku dhacay in habaryar habo hadda balle waa la kala gooyay habaryar habo ayay leeyihiin in jirida loo gooyay in xarfeedii shaqalki leedaa intii la shaqal gaaban ku leeyahay loo dhigay yacni ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaalida xusuusinaya maxamed siyaad allah tirada ka waraabi in ka dambeeya dalka uu soo kacay ilaahay sharada ka waraabi maxamed siyaad bar hadaba waxaa fikirkaasi isna abwaanka la qaba waayo joogan oo darajooyin sare ka gaaray arrimaha ciidanka dowladdii madaxweyne siyaad bar allah uu naxariiste af Soomaaliga waxaa lagu bilaabay 7-3 waxaa loo bilaabay inuu dadka Soomaaliyeed oo kulligiis
نين ميغا جوغو iyo nin magaalo joogba in la qoro si dadka oo dhan af Soomaaliga u gaaro sidii lagu hadlay luqadaha kala kulaseen lagu hadlo markaas waxa laga gaaray horumar badan ilmo yar yar oo arday ah baa la qaaday waxa la geeyay gobolladii degmooyinkii gobol walba cunug walba laga soo qaaday mataal Hargeysa ku dhashay baa waxa la keenay xamar ku xamar laga qaaday waxa la geeyay Hargeysa mid laga qaaday bari baa waxa la geeyay Gedo intaas oo dhan uusan aqoonin cid uusan aqoonin aabbi hooyo uusan aqoonin baa loo geeyey miyiga uu intaas oo dhan la marayay cidan reeg uraagu la guurayay taariikhay ka qoranayaan dhalinyarada ilaa dadkaasoo waxaa lagu soo barbaariyey jaamacada lacag la-aan ah iskuulaad lacag la-aan ah waxbarasho fara badan laba kun iyo labaatan oo hadda la marayo iyo sida ay wax walba isku bedeleen waxaa sidaasi si lamida isku bedelay oo hadda baaba ku dhow afka hooyo sida uu mar kale sheegayo Abwaan Cabdikariin Jiir. Haddaad isku carabta afka carabta haddaad qolo walaf gaday shan markaad baranays adiga kaagee waa ka tagtay Allah carabka kaagu sabay carabka Allah idinka gooy afkiinni iyo dhaqankiinni diinteena waa ka tagtay colaad baa ku dhex jirta habeen iyo maalin heel waa saas heel waa saas ilaahay xaqii oo kale maanta Allah keego habari habo haba habari habay leeyihin ma habo way sabti ada buuga iga maqane haddaan soo qaadi lahaa oo yaabirahay inta baay afki bedelay waxa weeye ilaahay umadaha lagu soo haddaba umad aan ilaashana afkeeda iyo dhaqankeeda waxay halis ugu jiraan inay dabar go'aan waxaana xil dheerayaasha afafka hooyo ay ku tilmaamayaan in la xajisto dhaqanka iyo afka oo muhiim u ah umad walba wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaa talo ku soo jeediyay in daryeel la siiyo ciidanka si uu isku bedelo hab dhaqankooda maxamuud cabdinaasir maxamed soofaysane ayaa qaada dhigaya Yuusuf Garaad Cumar wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna wariye sare oo ah dhanka saxaafadda ayaa qoraal uu soo dhigay bogiisa Facebook-ga waxa uu kaga hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa baraha control ee magaalada Muqdisho ee ka tirsan ciidamada booliska qoraal uu soo dhigay ayaa wasiirku waxa uu ku bilaabay Muqdisho waxa ku badan baraha ciidan ee baabuurta lagu baaro kadib marka isha la mariyo dadka fuushan baabuurta darawalka ayaa la weydiiyaa meesha uu u socdo iyo aqoonsi markii aan u fiirsaday waxay ila noqotay inaan soo bandhigo qoraalkan oo ah talo waa daryeel loo wada awoodo ciidanka aan wada haysan kana maarmin goobaha fatashka oo magaalada ku tira badan wiilasha ciidanka ee jooga ee shaqada muhiimka haya waa naflay askarta wadada taagan iyo kuwa ag fadhiya kuwooda aan haysan waa inay dhaqso u helaan daryeelka aasaasiga ah ee ciidan iyo aadane oo dhan oo aysan ka maarmin ugu horreyn waa in askari kasta uu helo biyo uu cabo in aanu cidna weydiisan uu leeyahay meel uu ku sii daayo wasaqda aan jirkiisu u baahnayn meelaha qaar waxaa xal noqon karta musqul yar oo hal qof un qaada oo mobile ah askarigu waa inuu helo meel uu ku nasto ama uu seecdo saacadaha aanu ilaalada saarnayn waxay u baahan yihiin in la isku wada ekeysiiyo loona wada ekeysiiyo ciidan dowladeed waxay u baahan yihiin inay lahaadaan labis ciidan oo isku nooc ah astaamo isku noocna leh astaan lagu aqoonsado in lagu tababaro kadibna lagu kormeero anshaxa siiba qaabka uu askarigu u fadhiyo haybadda uu u taagan yahay hanaanka uu qoriga u haysto sida uu u socdo iyo asluubta uu ula hadlayo muwaadiniinta wadada maraysa hadalka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli inta badan ay duruufo adag wajahayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxa aan la qarin karin oo qof kasta u muuqda ayaa ah inaysan isku dhigmin culayska shaqada ay hayaan ciidanka qaranka iyo daryeelka ay ka helaan dowladda ciidamada ayaa wajahaya xaalada adag xilli ay dagaal adag kula jiraan cid kasta oo wax u dhimaysa ciidamada ammaanka waa ammaanka dalka halka aad warkaasi duurnimo kala socotaan dhegeystayaal waa Shabeelle Muqdisho Soomaaliya laba askari oo u dhashay Turkiga ayaa lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay waqooyi galbeed ee dalka Syria
sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi. Shan askari oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarka oo lagu beegsaday saldhigga ciidamada Turkiga ay ku leeyihiin gobolka Idlib, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen dagaalo dad badan lagu dilay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay qaadeen weerar argoosi ah oo ay ku dileen in ka badan 50 askari oo ka mid ah militariga Siriya oo lagu eedeeyay duqeymaha askarta Turkiga ay ku dhinteen. Horaantii bishan 13 askari oo Turki ah ayaa ku dhintay duqeymo loo geystay gudaha Siriya. Weerarada ayaa yimid kadib markii madaxweyne Erdogan uu ku goodiyay in uu dhowaan ciidamadii dalkiisa ay weerar culus ku qaadi doonaan gobolka Idlib, halkaasi oo militariga Siriya iyo kuwa Ruushka ay howlgallo ka dhan ah mucaaradka ay ka wadaan.